السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتوا هذه السلام يا أخي عارف شرفت على ملك استعدون كاتكش وكتبة ما هي الله يهاي صدى ولا كان كيغو وأنا جوا بصح اسم محمد ما أنت حقها بس وأنا حرونت داقن كه هل كان ما أنت حرونت واحد نوي مي إنا يدي صوت ومقال أدو كل فضة أو كسر صام مقال أم فيديو أو محابي داقن كي وردت كي ما يستعمل تيران أمبرو أجاب كي تراديشنال كأها marka maanta muqaalkan inta badan waxaan shaadaan isbal bandhigi doonaa tooliska maanta aan isticmaalayo tooliskii dadkii hore ay isticmaali jireen loo dhaqankeena hore sidoo ahaa iyo dhaqankeena maanta aan haysano sidoo ahaa marka tusaale ahaan markaan ka hadlo kale tan baasan waxa loo adeegsadaa waa barkin waa lagu saxdaa maanta waqtigan aynu taagannahay hadda barkimaan aan qaadaa isticmaal muhiimadda muuqaalkan aan u soo duubayna maanta wax kale idoonahay dadka aan garanayn agabka ama qalabka aan isticmaali jiray waqtigan waqtiyadii ka horreeyay inay bartaan sidoo kalena inay dhaqankeena yacni dhaqanka aynu leenahay inaan dadka meel walba adduunka ka joogay inaan ugaarsino sidii dhaqankayga loo baro lacagka aan garanayn inaanu barno insha allahu tacaala dhaqankayga aan nasaanaan wuu loobin sidoo kale waxaa xusud mudan oo halka idiga tusaya waa kabtii oo ka samaysan waa harag weyaan as you see marka harag baa laga sameeyey kabtan dee maanta kabaha noocan oo kale dee ma jiraan kabaha moderniga ee balastiga aniga waxbaan u isticmaalnaa marka insha allah ta kolleyba muuqaalka idinka hor dhici maayo videoga insha allah dee waanu isla arki doonaa waxaanu dii soo duubnay.